kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah golaha dhexe xisbiga wadaniga beelaha degatug dheer saaxil murodi jeex iyo gabiley kulankaas ayaa waxa uu daarnaa si xoojinta taageerada ay la garab taageeyeen xisbiga mucaaradka ee wadani kulankan ballaaran ayaa waxa uu goorey ka hadlay madax dhaqameedka beeshaasi waxaanay ku nuuxsadeen taageerada mugaya miisaanka leh ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanay carabka ku adkeeyeen codkooda siinayaan xisbiga wadani kaasi oo ay sheegeen inay u arkaan mid dalka wax ka bedeli kara waxaana hadaloodii ka mid ah sida tan waxaynu ku ballansanay inuu isloogna Soomaaliland isbeddelkeenii weynaa waxa ogtiin ka dhaceen inuu siday guulaha ay ka mid tahay xusbiga noqono multi-party system inaynu ku dhisano dalkeenna oo inu dowladaheena ku dhisano dadkeenna ku anfacno waxaa lagu dambaysiyey xusbiga kulmiyee maanta talada hayaa sida yiraahdaan uu u rogay qabaayil kheyro kambaygii buu ku galay salaadiintiiba kambay ku jirto meelaha wareegayso kulba meel tegayso gobollada tegaysa qabiilaa la sheeganaya halahaas waxay nagu kalifeen dad mufakiriinta halkan isugu timi waxa ay garatay in ay ka guuraan dadka oo ay ka guubaabiyaan oo aan xusbigeen noqdo kii hoggaanka ahaa ee ku hoggaaminayay dimuqraasiga iyo walaalnimada iyo nabad nolosha iyo higsadka guusha Soomaaliland sida hirka la hidlay ku qoran yahay iyo farxaan anay yar umba ku daraya waxa weeyaan beesha halkan isugu timay ee xubnihii golaha dhexe aqoonyahankoodii siyaasiyiintoodii madax dhaqameedkoodii dhamaan ay halkan isugu yimaadeen ee dega burco gobolka Togdheer gobolka Saaxil gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley waxaa kalifay inay halkan isugu yimaadaan markay aragtay xisbigii kulmiye ee waddankan xukumaayay muddo 7 sanadood ah markuu xaraashay ilihii dhaqaalaha markuu xaraashay riboodadii dekedihii warshadihii dhulkii dhulboobkii diraabay dalkiina 4 qof oo kaliya ay gacanta u gashay xukunkoodii oo dhan ee cartuuq leh xariga xumaanta xasadka xiqdiga eexda waxa meesha ka socda ay markay isbeera waa arkeen waxay garteen dalku inuu u baahan yahay badbaado qaran waxaan leeyahay wadani baan nahay ku faareyna u hiilireyna u aragnaa xusbiga ah inuu gaadhsiinayo barwaaqo bashbash guul siyaasad cad oo Soomaalida. Wasalaamu calaykum Cabdullaahi Raashkalsan TV magaalada Hargeysa.